warcaawa hadday bilaabatay waa habeennimo xabad baa bilaabatay iyo madaafiic kulanti waan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka janaal keena libaaxyada geeska qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa dagaal culus maxaabiis cusub oo somalilan looga qabtay laascaanood xoga xasaasi oo ku saabsan arrinka magaalada iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya duleedka magaalada laascanood waxaa kaloo odkaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeenna intuu soconayo garaaddada laascanood oo soo saaray go'aan ka dhan ah in hay-adaha xukuumadda somaalilan aysan soo gaari karin gudaha magaalada laascanood iyo aaggeeda iyagoo ka digay arrinkaasi waxaa kaloo ay baaq u jeediyeen garaadada beesha caalamka مرايكاً كفرايماً فريم وينها السومالي لان مو سبيها عبدي inuu joojiyo tacadiyada uu ka wado magaalada laascaanood ciidamadiisana uu kala baxo halkaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal hoggaanka s c c oo fashiliyey dagaal ay soo abaabulayeen ciidanka somaalilan middo lix maalmood ayaan sidoo kale saaxiibayaal idiin soo gudbin doonnaa musuq maasuqii ugu weynaa oay ku kacday dawladda xasen sheekh maxamuud garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho oo wax duulimaad ah aan laga samayneyn arrin musuq maasuq darteed iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa دولة حسن الشيخ محمود أو قبل كذا سي دعيا كدي مركي إح مسوما سقيا نجعليسي أو كوه جامي يي سوماليا مدحوينها جمهورية فدر على حسن الشيخ محمود لما نقدر بدأ سي أو كوكلا يات كا بوجن صاحب يال برامش كين أو غورن ذن حسوسيو إن أسوي سكراب سارة جنا على كنسي أدمر ولي بولا سعطان حوجا حقيق دو كوس إنكو بهنا برتين يوتيوب اللي بحيد الجيس كسي لوكلا لاكسار صاحب بدأ دو كوس يشارك غريب راه halka komantiga ay ku qorantaha waxaadna ka soo hali kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeenna waaagaag saaxiib ayaal faafaahinta ayaan u gudagelayaa haddii aan ku horeeyo qodobkeenna koowaad dagaal culus ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadooy foodda isdareen ciidamada jabahadda xaquudirarka e e s c iyo kuwa somalilan waxaana dagaalkaasi ku itaal roonaaday ciidamada jabahadda s c saraakiisha hoggaaminaysay dagaalka ee jabhadda sc c waxay warbaahinta u sheegeen inay goobo dhawr a ka qabsadeen ciidanka somalilan dhanka kalena ay ka qabteen askar maxaabiisa taliya khadar cali oo ka mid a taliyaasha hoggaaminaya dagaalka jabhadda sc c ay kula jiraan ciidammada somalilan ayaa waxa uu sheegay in maanta ay fashiliyeen weerarkii ugu weynaa y soo agaasintay somalilan waxauna tilmaamay weerar ay qorsheynaya muddo lex maalina oo ay ku doonayeen inay gebi ahaan ku qabsadaan magaalada laascaanood inay fashiliyeen ciidamada xaqudirirkaah ee sc c ayna ka guulaysteen ciidanka somalilan waxa uuna baaq u jeediyey ciidamada musebixi cabdi isaga oo tilmaamay in ciidamadiisa ay kaga guulaysan doonaan qori aakaa iyo kuwa fudud ee lagu xira gaadiidka iyagoo oo wata madaafiic huubcul culus iyo ciidan ka tiro badan kuwa ku sugan laascaanood taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in musebiixi uu dhulka wax uga qaadi waayo laascaanood si kastoo ciidankiisa u hub badan yihiin una fara badan yihiinna ay foodda gelin waayeen gudaha magaalada waxa ugu baaqay in jabuuti hubkii ay soo siisay ee wax ku tari weysay somalilan uuna mar kale ka codsado in diyaarada dagaal ay soo siiyaan si uu ugu guulaysta dagaalka laascanood maadaama uu tilmaamay taliyaha in haatan ay u suurageli weysay iskudaygii muuse biixi cabdi maantana ay gaareen guushii ugu weyneed ayna fashiliyeen weerar uu tilmaamay taliyaha in lix maalin ay qorsheynaysay xukuumadda somalilan askar fara badan ayaa la tilmaamay dagaalkii maanta in looga dilay ciidamada xukuumadda somalilan iyagoo oo kuwa noolnool maxaabiis ahaan looga qabtay ciidanka hore waxaa jiray ciidamad so so si toos isugu soo dhiibay jabhadda sc c kuwaasi oo isaga soo baxay furimaha dagaalka goostayna inay ku soo biiraan ciidanka xaqudirirka s c kadib markii ay arkeen dulmiga muuse biix abdi uu ku hayo shacabka degaan magaalada laascanood oo dadkoodii maatada ahaa uu ku duqeeyey guryahooda haween iyo caruur iyo dad aan waxgalabsanna halkaasi uu ku laayey garaadada magaalada laascanood oo dhanka kale ka hadlay arrinkaasi waxay soo jeediyeen in dagaalkaasi ay ku jabeen ciidamada somalilan ayna guul weyn ka gaareen ciidankaasi waxaa kaloo ay baaq u jeediyeen garaadada beesha caalamka iyagoo u bandhigay gumaadka ay ka geysanaysay magaalada laascanood xukuumadda somalilan iyo sida muuse biixi cabdi uu ugu faraxsan yahay xasuuq iyo tacadiyada ciidamadiisa ay ka geysanayaan gudaha magaalada laascaanood horey waxaay garaadada dacwad uga gudbiyeen qaramada midoobay ergeyga qaramada midoobey ee soomaaliya ayaana waxa uu kulankay qaramada midoobey ka hor sheegay in laascanood laga geystay dembiyad dagaal taasina waxay caqabad xoogan ku noqon doontaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo suuragal ay tahay in maxkamadda dembiyada adduunka ee heeg looga yeero garaad mukhtaar garaad cali buraale oo ka mid ah garaadada magaalada ah laascanood ayaa waxa uu soo jeediyey dhanka kale beesha caalamka in wixii gargaara ay u soo marin dhanka somalilan isaga oo tilmaamay in hay-adaha somalilan aysan marnabo imaan karin laascaanood waxaana gebi ahaan uu ka mamnuucay cid ka socota somalilan inay lugta soo dhigaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool beesha caalamka baaqaasi uu u jeediyey waxa uu ku saleeyey in somalilan ay tahay cidda burburisay laascaanood ayna ka aqbalaynin in isla iyagii ay isku sawiraan magaalada iyagoo iska dhigaya in ay haddana wax u tarayaan dadkii shalay ay madaafiicda ku garaaceen garaadka ayaana xusay in dhammaan hay-adaha xukuumadda somalilan aan laga ogolaan doonin in wax gargaara ay soo gaarsiiyaan gudaha magaalada laascaanood beesha caalamkana waxa uu faray in gargaarka aysan u soo marin dhanka somalilan isagoo door biday inay u soo mariyaan puntland amaba soomaaliya si gargaarkaasi ay helayaan uu ugu soo dhaco gacantooda marba marka ka dambaysa waxaa sii adkaanaysa xaaladda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadoo ay sii dabadheeraadeen dagaalada halkaasi ka soconaya oo sii galaya maalinkoodii siddeed iyo tobanaad waxaana xaalad murugsan ay ka muujiyeen qaramada midoobey iyo guud ahaan siyaasiyiinta soomaaliyeedba waxaa halkaasi ka soconaya iyadoo baaqyo kala duwan oo ah in jawi nabdoonna la geliyo labada dhinac loogu baaqay wixii xoogow ku soo kordha saaxiibayaal muuqaaladeena soo aadan ayaad kaga bogan doontaan markanna qodobadeenna kale haddii aan sii anbaqaadno waxaa maanta gebyo ahaanba xirnaa garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho iyadoo la tilmaamay in diyaaradaha ay u duulilaayeen musuqmaasuq ee geysatay dowladda xasan sheekh maxamuud tan iyo markii la doortay xasan sheekh maxamuud waxaa soo ifbaxay musuq maasuq xooggan oo ku aadanaa dhulboob in la dhaco hantida qaranka iyo in la boobo xilalka iyadoo taasi ay sii dheereed in kandaraasyada loo xiro reero gaar ah xasen sheekh maxamuud ayaana qaraabadiisa u xidray qandaraasya fara badan isaga oo kala wareegay ganacsato soomaaliyeed maanta ayaa waxaa muddo dheer hakad uu ku yimid shaqadii garoonka diyaaradaha aadancadde ee magaalada muqdisho taasina waxay saameyn ku yeelatay duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale caalamiga ilo wareedya lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in sababta ay tahay shidaalla'aan soo wajahday garoonka diyaaradaha ee aadan cadde taasi oo saamaysay shaqada guud wararka waxay intaasi ku sii darayaan in arrintan ay timid kadib markii wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada fardooso cusmaan cigaal amar ay soo saartay ee shaqadu uga joojisay shirkaddii shidaalka geen jirtay garoonka aadan cadde waxaana arrinkaasi ay keentay in shidaalla'aani ay dhacdo fardowso ayaa lagu warramay inay doonaysa in shirkad ayada ku xiran ay siiso qandaraaska shidaalka si ay uga faa'iidaysato daqliga ka soo xaroonaya iibka shidaalka oo boqolaal kun oo dollar ah xogta aannu helnay waxa ay sheegaysaa in diyaaradaha ay shaqadooda hakadka gashay ay ka mid yihiin kuwa caalamiga iyo kuwa gudaha oo ku xayiran gudaha garoonka magaalada aadancadde kadib markii ay saameysay shidaalla'aanta garoonka ka taagan arrinkan ayaa sidoo kale sawir xun waxa uu ka bixiyey garoonka muqdisho oo maalin weliba ay ku soo degaan diyaarado kala duwan oo isaga kala goosha soomaaliya iyo caalamka sidoo kale waxaa isla maanta isacsilay wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maxamed cali cumar caananuugkaasi oo shaaciyey in musuqmaasuq baasan iyo ku-tagrifal awoodeed uu ka jiro wasaaraddaasi waxaana maalinba maalinka ka dambeysa soo ifbaxaya musuqmaansuqa ee ku dhaqmayso dowladda xasan sheekh maxamuud mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaana mugdi sii galaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyadoo iska caddaatay in dowladdii maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ay ahayd tii ugu musuqmaansuqa yareed ee dalka gebi ahaan soo marta waxa uu si gaar ah wasiiru dowlaha is aczilay eedeynta ugu jeediyey wasiirka wasaaradda fardowse cismaan cigaal isagoo oo tilmaamay inay xadgudub ku hayso muwaadiniinta soomaaliyeed islamarkaana wasaaradda ay ka dhigtay meel lagu dhibo dadka shacabka intaasi kuma ekaa musuqmaansuqa ay ku kacday dawladda xasan sheekh maxamuud waxaana jira in wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ay samaynayaan ku-tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq lixaad leh boobka hantida qaranka in la dhaco dhulkii danta guud arrimo kale waxaana xasen sheekh maxamuud dhankiisa isna uu ku mashquulsan yahay la sixiixidda waddammada caalamka heshiisay khatar ku ah soomaaliya oo malaayiin dollar ay kaga soo xaroonayso madaxweynaha iyo in kandaraasyada qaar uu u soo xiro dad qaraabadiisa ah halka qaarkoodna la tilmaamay ganacsiyo isaga uu leeyahay inuu si gaara ugu xidray مدحوينها جمهورية الفدر على الكاهل الصومالية حس الشيخ محمود ودان صاحب يال مقال كاتكلا سعودتين جنال كان اللي أن جيس كنتا ينكسو قبا قبين ايا وايدك أن علنيها دا مقال كاني انا قول أن كل دين حسوسين ايا ناس بسكراب سارتان جنال كان سياد مروري بولا سعودتان حوقا أن قصة انكو برتين يوتيوب سيدوكلي لاك سار مقال كان ساحب دا دو شير قريب برها بلشدة عرق <applause> تيدا ساحب كل مدونو وعادك قد